بسم الله الرحمن الرحيم قلب ونعكسين ذي الكيمبا ملوبان نغا داوان إيسان كونو سولو وادا قدوبة ورق شبه لقوة دوغو وين حلقنا داوان دوتان نو حاقيب كنقونية وزيرك وزارة دوح برشادة يتعلين تسري دولة فدرالك الصومالية هي قدوم يهو قبل كبنادر يا مانتا حريقة كجرا حرون توح برشادة قبل كبنادر ولقيه رقلية دق مدى حمرويني قبل كني بنادر حرون تانا يانا قبان دون طبا هي هدين عوح برشو قبل كبنادر يا يذيق يذا أرديدا قبل كا أي مركاسي أوبهايهين wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay ka wada hadlaan kana shaqeeyaan sidii looga dhameyn lahaa qabashada doorasho hal qof yaal cod oo ka dhacday Soomaaliya James Swan oo warbixisay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa sheegay in loo baahan yahay madaxda dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada iyo mucaaradkuba in ay wada hadlaan oo ay xaliyaan khilaafyada jiray soo noqnoqday gudoomiyaha golaha abwaanada oo maanta booqday shirkadda Camel Group of Company oo ah shirkad ka shaqeynaysa suuqa sarifka online ee Forex gudoomiyaha ayaa sheegay in maamulka shirkadda ay hayaan howl bulshada ay ugu adeegayaan qaramada midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya wali ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo oo adag arintan ayaana sabab looga dhigay abaaro deganaansho la'aan iyo waliba fatahaadaha dalka ka dhacay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa maanta kula kulmay magaalada Jowhar ururada bulshada waa isla soo qaadeen arrimo la xiriira wada tashiyo la xiriira dhankaas iyo doorashooyinka wafdigaasi ayaana shalay halkaasi kula kulmay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Hirshabeelle halka warkaasi kooban aad ka daawanaysaan waa telefishinka Shabeelle markana wararka ka baxsan Soomaalida madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Xuseen Mubaarak oo dalkaasi xukumeeyay muddo 30 sano ka hor inta uusan xukunka ka degin sanadkii 2011kii markii uu dalkaasi ka curtay kacaanka carabta ayaa geeriyooday isaga oo 91 jir ah Xuseen Mubaarak ayaa sanadkii 1928 ku dhashay tuulo ku taala gobolka Delta Nile ee dalka Masar waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee dalka Masar oo talada qabtay sanadkii 1981 ilaa iyo inta laga rido sanadkii 2011kii markii uu dalkaasi ka curtay kacdoonkii loo yaqaanay Guugii Carabta mas'uuliyiinta dalka jasiiradaha Imroshia ayaa xayiraad ku haya rakaab saarnaa diyaarad Alitalia oo ka timid magaalada Rome ee dalkaasi Talyaaniga waxayna u sheegeen in dadka ka yimid waqooyiga dalka Talyaaniga uu ka dilaacay xanuunka cudurka coronaviruska ay midkood tahay in la karantiilo ama markaas ay isaga laabtaan dalkooda shirkadda Alitalia ayaa sheegtay inay abaabulayso dulmaad lagu soconayo rakaabkan oo gaaraya 4 ka kala yimid gobolada Lombardia iyo Veneto Fineto rakaabkan aysan ka muuqan wax astaama ah oo muujinaya cudurka coronaviruska dalka Talyaaniga magaalooyin gaar ah 12,000 yaala waqooyiga dalkaasi ayaa laga go'daamiyay kadib markii 2,000 oo qof laga helay cudurkan shan ruux ayuu coronaviruska ku dilay dalka Talyaaniga ugu dambeyntiina wakiilada ka socda kooxaha ku dagaalamaya dalka Liibiya ayaa joojiyay ka qaybgalkooda shir looga hadlayo nabadda oo ay garwadeen ka tahay qaramada midoobay kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka jirsaday 10 bilood ee ka socda dalkaasi talaabadan ayaa timid inkastoo afiyeenka qaramada midoobay uu sheegay wadahadalka inuu socon doono wanaaga inta warkii kooban oo ka daawanaysan telefishinka Shabeelle isagoo faahfaahsan waxa ay noo madal ah sideed dafiidnimo waqtiga bariga Afrika ka hor nabadgelyo.